madaxweynaha loo doortay Mareykanka ee Joe Biden ayaa waxa uu xoghayaha arrimaha dibadda u magacaabay Antony Blinken, xilkaas oo ah ka ugu muhiimsan arrimaha dibadda ee dalkaasi 18 jirkan ayaa horey u soo noqday. Ku-xigeenka xoghayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka iyo ku-xigeenka la-taliyaha ammaanka qaranka ee maamulka madaxweyne Barack Obama, markaas uu Biden uu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Sidoo kale waxa uu horey u soo qabtay xilal sare oo arrimaha dibadda la xiriira oo uu ka soo kala qabtay kabsaliil aqalka cad iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Waxaa la filayaa inuu maamuli doono ajendahan siyaasadda arrimaha dibadda ee Joe Biden, taas oo mar kale diiradda lagu saari doono sida wada shaqaynta dhow uu dalalkaas u leeyihiin xulafada reer galbeedka. Markii madaxweynaha loo doortay ee Mareykanka uu shaaciyay in uu Biden uu hoggaamin doono siyaasadda arrimaha dibadda ee Mareykanka, ayaa Biden waxa uu mahad celiyay saaxiibadii iyo dadka wada shaqaynta ay leeyihiin ee fariimaha hambalyada ah u soo diraayay. Waxa uu fariintaas ku sheegay in ay sharaf u tahay inuu si rasmi ah ugu dhawaaqo in loo magacaabay inuu noqdo xoghayaha arrimaha dibadda. Waxaanu taas ku daray in haddii uu jagadaas loo xaqiijiyo uu si fiican u howlgali doono, xilkiisana uu si qurux badan u gudan doono. Waa Hibe Ibrahim Ismaaciil, Star TV, magaalada Hargeysa.